ayayd markay ciidamada booliska ee gobolka Tuudheer ay xabsiga u taxabeen samafale wariye Cabdimaalik Muusocal Doon oo maalintii afraad ku xiray magaalada Hargeysa. Haddaba shacabka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa weydiinay sida ay u arkaan xariga Cabdimaalik Muusocal Doon. Horta arrintan hadaan raayigay ka dhibto qof walba raayigiisa uu ka dhiibanaya Cabdimaalik mid buu ku khaldayay horta Cabdimaalik mid buu ku khaldayay inuu dalka madax goosto uu madaxweynaha qaranka ka hor yimaado uu yidhaahdo been buu sheegay madaxweynuhu uu ku khaldayay Cabdimaalik. Ma fahanteen? Cabdimaalik mid baan talan siinaynaa talo waxaan leenahay Cabdimaalik oo waxyaabahan dalkeena dhacda ku soo jeedinaysa aad leedahay dalku waaxun iyo gaalaa joogta abla waa la gaaraysiinaya iska hubso teeda labaadaanu Cabdimaalik mid kale baan odhanaya dadkiina u tud waalidka u tud hooyada u tud maani kasta Cabdimaalik baa xidhan jeel ku jira naxdin bay ku tahay waalidka adiguna waddanka oo dhan keliga caqli ma lihi dadka o dhan waxbay garanayaan waanu cambaaraynayna qalad baanu ku xidhan yahay ninkaas iyo wixii la mid ah qofka diinteena u dadaalaya ee cidigeena iyo sharafteena u dadaalaya waxaan leenahay qalab buu ku xidhay ninkaasi culimada soomaaliilaana dahab banaan ogto oo horarkay ku jiray gudka ka soo baxaan soomaaliilaan hab banaan ogto marka kulba kii ninka inoo dadaalaya ama culimada dadkeena baraarujinaya sababta ay ku xidhay kulli dowladdu baa garanaysa inaynu gebigeennu wada siyaasiyi noqono inaynu dhammaantan wada noqono garanaysa siyaasiyiin horta waa wax aan wanaagsanayn dowladda iyo ninkanina kulleyda arrimo dowladeed unbuu galay baan u malaynaya waddanka culimaa joogta wixii qaldan magarasa diinta iyo dhaqankeennaba lid ku ah waxaa ka hadlay karaa culimadeenna isagu waxaan aaminsanahay inuu galay shabakooyin aan loo baahnayn inuu ma garanaysa anna way kar xaalkiisu yahay oo meel walba ka hadlo ayuun baan ugu arkaa fikir ahaan ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay joogto waa salaamayaa salaanka bacdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gaar baan u salaamayaa da waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qofkii hadlaba hadduu xabsi ku darayo lama yeelayo baan leenahay mana qaadanayno samafale waa nin dadka jilicsan u gargaaraa waa nin dadkii dalkiisana u gargaaraa haddii maalin walba xarig lagula kaco lama yeelayo wallaahi billaahi talaa inta barca laga imaado ayuu halka jooga lagu tegayaa CNTV aad baan u salaamayaa magacaygu waa Cumar Yuusuf Xirsigalow halkan waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ku saabsan arrinta Cabdimaalik Muusocal Doon xadhigga loo geystay waxa weeyaan horta waa dunida aakhirsabeen dad kale ninka ugu leer baa ugu waayaan daran dad kale ninka ugu leer ayaa ugu waayaan daran waxaan leeyahay Cabdimaalik Muusocal Doon waxaa lagu lolkahay arrin khalada waxaa loo geystay waxaan aan qabanayn waxa uu ka hadlay xaq buu ka hadlay Cabdimaalik xaq darar kama u hadal xaq buu ka hadlay wax jiruu soo faray waxa weeyaan haddii kii xaqa watiina la xidhayo tii diinta faafinaysana la odhanayo joog daaya annagu war ka soo horjeedna bilaa caleeg iyo sida ay u arkaan ummadda iyo shacabiga Soomaaliland runtii arrinka Cabdimaalik waxaan u arkaa arrin diiniya khuseeya oo ah diinteeni Cabdimaalik hadduu soo bandhigay iladooda oo mar yidhi iladooda uu gudoomiyaha xarunta dhaqanka yidhi iladood oo aan lala doodin dhowr jeer holo u hadlay uu yidhi arrimaha waxa laga qabto maalintii u dambeysayna gabadhii cadeymaheeda la soo bandhigay lagu xidhay waxaanu aragnaa shacabi ahaan inay qalad tahay qofkan waxaa fiican haddii dembi lagu helo ama uu dembi faraha kula jiro in la xidho ama waaran maxkamadeed lagu xidho laakiin labada haddaan midna loo hayn qofka lama xidhi karo xabsina lama geyn karo ma dheerin lama geyn karo arrinta abaarsay xarunta dhaqankana waxa weeye in badan baa guux ka soo noqday in wixii la baadho oo dib loo eega qurux badan dee guddi ka madax bannaan oo aan wasaar diinta qaafdii aan waxbarashada hayno guddi gaara in loo sameeyo weeyaan dumarkii shalay hadlayo guddidii sheeganaysa iskuulka ayay tidhi waxaan imaan guddidii iskuulka waxaan u arkaa dee guddida caruurtoodana ciidamada flagaadiin cidda wax ka sheegtay nima jirtay iskuulkaasaa la haystaa dee iskuulka waxa weeye mujtamac ilaahiyo gaalaya niman cadaan iyo dumar cadaana dhigadee waxa weeye qancisiyo dood inan la yimaadaan baa fiican laakiin inay ku doodaan maaha dumarkeygii caruurteeda baa la flagaadiy iyo sidaas waxaa anagu aqli aan u aragnaa shacabiga soomaalida haddaanay inay qalad tahay allaahumma salli calaa maxamed baryaan xiin bayna haysta waxa eedayn keenay Cabdimaalik madaxweynaha halkii uu eedeeyay tagay madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaasi wax ka jiraa haba yaraatee ma jirto ummadiina waxay ku qanacday intooda badan warkii Cabdimaalik oo kii madaxweynaha waaba la dhagaysan waayey haddaba Cabdimaalik hadduu maanta caddayn keeno wax fudud maaha waxaan u sheegaye hadduu caddaynteedii keeno waxa wallaahi wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha oo difaacay midna shaqo noo hayn maayo maxkamad baanu geyn
دعوت بان كفوري جناح أنا يكسر وأخسرنا ونخده فندورنا عبد مالك ولا جوا عبدين سوما جناحي أنه كده فن لهاي هي الدعوة دي أنه ما دحوينا هي وسارد أو حبرشنا مرين لهاي يستجي والله دوشي سطح أنا أفعل تما أمان مرة قفك وحضانه كجواب كرامركم ما لها وحكاركم لكن أنا حقيقة وردنا هي ضد كي جو مرة إذا أنا طرية سامات قرر مر والبري ومرة إن دين أدوك قبرته أرتا ما هو ناكسرة إلى هاي وحي للشيادة قاركود مركا يمادان كرها وقادنا هنا تضلعين خبسينة دي كان عبد مالك وحا الله وقف فرديا ووالدين تي سومالي لان هدانو نهاي قارهان هوانكي هدانو نهاي وعار وحا لعيبي وعورضا وحا لعيبي مذو البوي حب قبلو دلي ننكا حب لدن قور كودي سيتينية اي اوران اي محان كوي رهضايا اي عيب تاسو كالكيني أنت مشروع بني كان صاغاتي وحاسوكا شغايا وحالا رمك عيسى سما فلا يا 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 سما فلا يا